qaraxan oo ahaa miinada nooca dhulka lagu aaso ayaa waxa uu ka dhacay agagaarka madaxtooyadii hore ee Soomaaliya oo ku dhow isgooyska kilometer 4 ee magaalada Muqdisho. Waxaana qaraxa jugtiisa inta badan laga maqlay qaar ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir. Goob joogayaal ayaa waxa ay sheegeen in qaraxa lala eegtay gaari uu la socday taliye xigeenka ciidamada xoogga dalka Soomaaliya General Abbas oo marayay meel aan ka fogeyn iskuulka hoyga xamar ee degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Waxaana inta la xaqiijiyay qaraxaasi ku geeriyootay saddex ruux oo laba ka mid ah ay ahaayeen ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya, halka labada kalena ay ahaayeen dad shacab ah, gaar ahaan darawaliinka ciise gaadiidka loo yaqaano mootobajaajka. Wararka ayaa intaasi ku dareeya qaraxa kadib in ciidamada ay fureen rasaas, taas oo aan la xaqiijin ilaa iminka. Khasaaraha ka dhashay ciidamo ka tirsan kuwa booliiska Soomaaliya ayaa gaaray goobta qaraxa uu ka dhacay, kuwaas oo gebi ahaan xiray wadooyinka soo gala halka qaraxa uu ka dhacay. Muddo kooban waxaa hakad galay isku socodka dadka iyo gaadiidka. Dhinaca kale, qarax miino ayaa isna maanta ka dhacay gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, kaas oo lala eegtay gudoomiyaha degmada Yaqsiid ee gobolka Banaadir Axmed Cabdullaahi Cariif iyo weliba saraakiil la socotay. waxaana lagula eegtay xaafadda Daarusalaam ee degmada Yaqsiid ee gobolka Banaadir. Wararkan helina ayaa waxa ay sheegayaan in qaraxan miinada uu ka badbaaday gudoomiyaha degmada Yaqsiid iyo weliba saraakiishii la socotay iyo sidoo kale askartii la socotay, isla markaa aysan jirin sida la sheegay in qaraxan uu se ka dhalan wax khasaara. Waa markii saddexaad uu la kulmayay qarax miino gudoomiyaha degmada Yaqsiid ee gobolka Banaadir. Muqdisho ayaa maanta martigelisay laba qaraxyo, kuwaas oo lala eegtay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Deeq Macalinjino Jekey, Sab TV, Muqdisho. Hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya. Hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2. Tayo waa telesom.